بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسن قضبضا وررك كينان دهور نمدن وحا كاميدا وري عبد القادر دول يرو وليسي شرع دراء وحيران حبس كويا لبلد ويني عيدا مدى أمان كأو ماان تحيري وريا كله أو حبس كوبو أغضي دول ير dowladda Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka sare oo ka tacsiyeeday geeridii ku timid Allah u naxariistay fanaanka qaran ee Cabdi Cali Bacalwa Booliska Soomaaliya oo sheegay in ay koox burcad ah ay soo weerartay saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kadibna isku dhacyo shalay ka dhacay degmadaasi madaxweynaha Soomaaliya oo maanta saxiixay xeer dib u dhigaya wax ka bedelka dastuurka dalka ciidda madaxweynaha oo maanta kala ceyriyay dad dhigay banaanbax looga soo horjeedo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo madaxweynayaasha galmudug iyo puntland oo maanta kulan ka yeelanaya xal u helida amni darada gobolka mudug iyo arrimaha doorashooyinka in ka badan 100 qof oo lagu dilay weerar ka dhacay galbeedka dalka Itoobiya weerarada al-shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya oo kordhay iyo siyaasiinta ka soo jeeda gobolkaasi oo walaac ka muujiyay iyo Taiwan oo shaqada ka caydisay duuliyo la sheegay inuu qabo xanuunka COVID-19 marka la duhur wanaagsan waa Khamiis 24ka bisha 12aad ee December sanadka 2020 warka kulmiye waxa si wadajir u soo jeedinaya anigoo Amaali iyo Maxamed Shuuriyo Nuur Cali Ibraahin Cabdullaahi Suhaifa ayaa warkeena duhurnimo soo saaray ku soo dhawaada qodobada maqasheer oo dhameystiran wariye Cabdul Qadir Maxamed Faarax Dulyar ayaa wali si sharci darro ah ugu xiran xabsi ku yaala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyadoo ciidamada amaanka maanta ay xireen wariye kale oo xabsiga ku booqday Dulyar Xuseen Cabdulla Maxamed ayaa faahfaahinaya xafsi ku bariyay wariye Cabdul Qadir Maxamed Faarax Dulyar iyo qof la socday oo lagu magacaabo Cabdisalaam Cabdullaahi Angola kuwaas oo laga baxay hotel ku yaala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidanka booliska Soomaaliya oo xiray wariye Dulyar ayaa sidoo kale saaka xiray agaasimaha idaacadda Hiiraween Maxamed Cusmaan Makaraan kadib markii la sheegay inuu ku booqday xafsi isla markaana uu raashin u geeyay wariyaha iyo qofkii la socday ee xiran xogga hesha idaacadda kulmiya ayaa tilmaamaysay in wariyasha lagu xiray amar ay si wadajir ah u soo saareen madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Tiger Dabageed iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jarnaal Muqtar Xuseen Afrax wariye Dulyar ayaa loo xiray wareys uu ka qaaday Jarnaal Abuukar Xaaji Warsa Maxuud oo fariisan kulan duuleedka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wareysigaas oo xal si goos-goos ah loo geliyay baraha bulshada ee internetka 18kii bisha October ee sanadkan ayaa sidoo kale wareysi uu ka qaaday ganacsade Xaaj Abuukar Umar Cadaan lagu xiray wariye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan keenin wareysigaas oo sidoo kale aan la sii deynin balse lagu baahiyay baraha bulshada internetka goos goos ballan ah xogaya ururka suxufiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdullaahi Axmed Muumin ayaa cambaaray xiriga wariyasha waxaana ku tilmaamay caburan oo heerkeedu sareeyo marka ugu horeysa waxaan cambaareynaynaa xariga sharci darrada ah magaalada Baladweyne xalay abaarihii 19-kii lagu geystay Cabdul Qadir Maxamed Faarax Dulyar oo wariye madax bannaan oo la shaqeynayay radio kulmiye iyo warbaahinta kale oo shaqo saxafadeed ku jooda magaalada Baladweyne iyo xariga kaas la xiriira ee taageerto abaarihii 3 saac markay ahayd lagu geystay Maxamed Abuukar Makaraan oo ah gudoomiyaha idaacadda radio Hiiraween ahna ee gudoomiyaha dalad warbaahinta ay ku midaysay ee Soomaa xarigaas labada saxafi waxaan u aragnaa inuu yahay sharci darro inuu baal marsan yahay dastuurka dalka saxafi kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xaq ayuu leeyahay inuu xog raadsado meel kasta meesha uu ka heli karo xaqta uu doonto soona gudbiyo soona bandhigo labada xarigba waxaan u aragnaa inay yihiin sharci darro sifaha loo marayna waa sharci darro waana sharci darro in qof muwaadin ah gaar ahaan saxafi shaqadiisa ku jira laga qaado xorriyad waxaan dalbanaynaa markuu horeeyo in degdeg loo sii daayo aboon Cusmaan Cabdullaahi Guure oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareeya idaacadda kulmiye ayaa ugu baaqay dawladda Soomaaliya in la sii daayo wariyasha xiran isla markaana la ilaaliyo xurriyadda hadalka
isagoo falka lagu xiray wariyaha Dulyar iyo Makaraan ku tilmaamay caburin aan sahlanayn. Waa maasadaha Xuseen oo waxaan u arkaa xariga wariyaha Cabdul Qadir Dulyar iyo wariyaha kale oo la xiray saaki oo Makaraan uu ka mid yahay aad ayaan ugu xumahay. Waxaan u arkaa falxad gudub ah wariyaha Dulyar Muqdisho ayuu loo maalin ka hor ka tagay. Waxa wareysi ka qaaday General Xuseen in hadii aan la kuro yahay maxaad u wareysatay qof lagu xiro. Waxaan u arkaa xadgudub waayahana waa isaato waa ogtahay in Cabdullaahi Kulbiye ayaan hore lagu xiray wareysi uu ka qaaday nin ganacsada ah. Marka xadgudubyada dhacaya ayay qayb ka tahay. Waxaan aaminsanahay in wax looga qaban karo hadii aan la kuro yahay caburis Soomaali waa loo ogyahay meesha ay dhigtay dagaaladii Soomaaliya ka dhacayaba burburkii dowladnimo. Sababta asalka u ahayd waxaa ka mid ahay caburiska. Marka ummadda caburis laguma xukumi karo iyo in afka la qarto, waxaan u arkaa xadgudubyada iyo caburinta saxaafadda in la joojiyo oo la ilaaliyo xeerkii saxaafadda ku qanacsanayn madaxweyne farmaajo oo uu saxiixay in isla asagii ay buriso hadii la kuro dowladdu ay burido. Wax la aqbali karo maahan. Xariggan waxaan maqlay inuu ka dambeeyo wasiirka arrimaha gudaha General Mukhtar hadii la kuro yahay iyo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeel. Marka wax la aqbali karo maahan. Waxaan leeyahay xorriyadda saxaafadda iyo xurmeeyo warbaahinta oo xaq dhowra wariyaha xakamaynta hadalka iyo dilkiya xariga joojiya. General Abukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu jabhad ka aasaasay dowladka magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, mana ahan mas'uul ka caagan gudaha magaalada Baladweyne, waxa uuna dhowr jeer uu kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya General Mukhtar. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa mar General Xuud ku booqday dowladka magaalada Baladweyne oo uu degan yahay. Goob joogyaal ayaa sidoo kale idaacadda kulmiye u sheegay in General Xuud iyo ciidamada la socdo ay mararka qaar yimaadaan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna dad badan isweydiinayaan sababta loo beegsaday wariyashan. General Xuud ayaa sidoo kale hore wareysiyo u siiyay idaacado iyo telefishinno ku yaala gudaha dalka iyo dibadda. Heerka caburinta wariyasha iyo warbaahinta ayaa sanadba sanadka ka dambeeya ka sii daraya. Hase yeeshee, tani ayaa la aaminsan yahay in culays kala saari karto maamulka Hirshabeelle oo wajahaya kacdoon iyo banaanbaxyo ka dhashay doorashadii ka dhacday bishii Noofembar magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Xuseen Cabdulla Maxamed oo warkaasi inoo soo jeedinay. Dowladda Soomaaliya iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka tacsiyay geerida Allah oo naxariistay fanaankii qaran Cabdi Cali Bacalwaan. Cabdullaahi Maxamed Cali ayaa ka warramay. Adigoo tacliin digaan caashaqan ku dhaha wacay waxa uu ka dhigayaa Allah uu naxariistay waxa xalay isbitaal ku yaala dalka Jarmalka ku geeriyooday fanaankii weynaa ee Cabdi Cali Bacalwaan kana tirsanaa hobladii qaranka ee Waaberi si weyn loogu yaqaanay geeyga Soomaaliyeed. Fanaanka ayaa todobaadkii ugu dambeeyay la daala dhacay xanuunka safmarka ee COVID-19 iyadoona maalmo uu xoogaa soo bogsaday dib loogu celiyay isbitaalka kuna geeriyooday. Geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay fanaanka Soomaaliyeed ee Bacalwaan ayaa waxa ay naxdin iyo fariir ay ku noqotay dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda fanka oo ku xasuusta waayihii wacnaa ee uu ku soo qaatay fanka iyo doorkii uu ku lahaa horumarkiisaba. Fanaanka ayaa sida uu sheegay ku dhashay deegaanka Wardheer oo ka tirsan ismaamulka Soomaalida ee gelinka shanaad, waxaana Allah u naxariistay Bacalwaan oo sanadkii hore Muqdisho yimid soona booqday idaacaddan kulmiyo uga warramay taariikhdiisa faneed oo kooban. Taariikhdu waa waqti dheer diyaalayno kulli dee waxa weeye dadkiina sheereeyaan bay jecel yihiin, laakiin anigu waqti dheer baan waqti horan fadhi soo galay
kusagaal boqol lixdan iyo shantii baa soo galay aan tartan kaga qayb galay meeshan teatr duuna la yiraahdo oo hadda fanaaniintu degan tahay meel ahayd wax lagu dhigi jiray marka lamarwan baan galay raadu muudisha waa ila tartamayey sheekh isxiil xarwaasha la ii sheegay oo lahaa yacnaha waagaasu naga qaaday annaga raadu muudisha wa marka waagaas lamarwan baan galay lamarwan yacnaha lacag afar boqol oo shilin oo markaas madmadow oo la oran jiray boqolku waa boqol madow oo lacagtii afartaas boqol ay ahayd nusboos lagu gadanayay yacnaha laba boqol nusboos dhisan ya afartii boqol afartii dhulka ay la wareegay marka waagaasaa yacnaha falka aan bilaabay markii aan lamarwan galayna qolada militariga ayaa oo markaas fanaaniin lahayd kuwaadii xooga dalka ayaan ku biiray dhibow baa la geliyey dhibow baan galay meesha bootika la yidhahda xareer ay u yaqaaniin alxamdulilahi rabbilcaalamiin anuu meesha ku jira waxaa laga keenay heestii maxay ahayd hooy afrikay hurudooy yaa miraheeda la ii keenay yacni si aan laxan ugu sameeyo oo la eegayo qaabkan axmada u sameeyo ama waxu sameeyo marka halkaasaan laxan kagu sameeyey hooy afrikay hurudooy mirahana uu lahaa ismaaciil ciise ismaaciil ciise farxaan cabdi cali bacalwaan oo fanka soomaalida kusoo jiray tan iyo lixdameeyadii ayaa qaaday heese badan oo isugu jira jacayl wadani guubaabo kana qayb qaatay jilidda riwaayado badan oo hirgalay waxaana heesaha sida weyn loogu xasuusta ka mid ah heesta afka buuxso oo ay ku wada luuqayaan isaga iyo fanaanada xareedo ismaaciil duniya sidaan hore u soo sheegnaba Allaah u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan oo sanadkii hore dalka dib ugu soo laabtay ayaa waqtigaasi idaacadda kulmiye u sheegay in duruufta Yurub ku celinaysa ay tahay arrimo caafimaad balse uu jeclaan lahaa in uusan dalkiisa ka tegin waxaana sidoo kale waqtigaasi sheegay in marka uu qurbaha joogo idaacadda keliya u dhageysto ay tahay keenan oo uu ku ammaanay in uu ka helo xogta u baahan yahay horta qurbaha waxaan dhageystaa marka qurbaha joogo waxaan dhageystaa idaacaddana dhageystaa kulmiye idaacaddan kulmiye aad u dhageystaa mar walba waa iwaayaana iyo dhageystaa waxa weeye waa ku xirrahayba waxaan ugu xirray yacnaa heesta lagu furo oo ah hees taariikhiya oo dagaalkii afar iyo lixdankii heestii lagu galay oo dagaalka ka qayb gashay ya ninki dilay walaalkeen annana waa noo dan leeyahay daqar baa gaari doonee afrikay yacnaa taasaan ku dhageystaa iyo yacnaa sida mar walba ay wararka noo siiso may fahantay waxa la yidhaha anigu wadanka waa kusoo noqday waana imid laakiin maadaama aan operation adag maray oo caafimaad aan xagga u joogo markii hore uma tegin qaxoonti uma tegin caafimaad baan u tegin waa laqalay saddex bilood baan kooma ku jiray mar walbana hadda jeekan baa mar walba laga mariyaa may fahantay waxaan waa imid mar wadankii soo eeg caradii soo eeg dowladdii nabad yeelay dadkeedii soo eeg bal caruurihii iyo wax meelaha joogay soo eeg waana noqonayaa xagga caafimaad baan u tegayaa maraihii hore ee tiyaatarka qaranka haatanna guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya cabdi xaashi cabdullaahi ayaa dhankiisa inooga waramay waxa uu ka xasuustay waayihii faneed ee alfanaan cabdi cali bacalwaan wallaahi bacalwaan waxa uu sanadkii dowladdii gacaanku laba riwaadood waaweyn baa la samayn jiray oo taariikhda ummadda lagaga hadli jiray oo ah 12 oktoobar 1 luulyo labadaas isagaa matali jiray madaxweyne oo muddo bilow wuxuu ahaan jiray madaxweyne dalkan ka ahaa yacni oo ku ahaa riwaadaas jiliste habeenka gabagabadana isaga ahaa ninkii matali jiray kolka bacalwaan wuxuu ahaa abwaan kilaaweyna wuxuu ahaa heesaa labadaa qayboodba wuxuu fanka ku lahaa kaalin aad iyo aad weyn oon cidina qiimeyn karaynin maanta allah u naxariistay cabdi bacalwaan ayaa wareysiga uu sanadka hore siiyey keenan waxaa wax looga weydiiyey bal sida uu arko fanka casriga ah oo si weyn uga duwan kii ay iyagu soo gaareen waxaana uu ku jawaabay fankii
fulki waan noqday gabadh yahay dartaaba anigu waan nima taram taram gabadh yahay dartaaba anigu waan soo taram taram ka ka tayl ka haddaan ku hayn ku hayn adoon jibayn jibayn matiirki magaalada yaana waxaan noqday ba hal dhaxkaal iyo hal kara waan isku kara yaana mutayyam male male tabar male yaana dhikuhar male dhigeysi male yaana sanadkan si dhamaanaya 2020 ayaa noqonaya sanadkii ugu badnaa oo ay siyaabooyin kala duwan u geeriyoodaan fanaaniintii laf dhabar ku ahaa fanka Soomaaliyeed waxaana halduurkaasi faneed ee sanadkan qura geeriyooday kamid ah Axmed Ismaaciil Xudeedi Daawud Cali Masxaf Cabdi Taaliil Warsame Umar Cabdulla Shooli Seenab Haaji Cali Baxsan iyo Cabdi Cali Bacluwaan oo isagana xalay ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Jarmalka dhammaantood baa la un xariistay madawgaaga kaan rabin ugaaga kiin isan hamir marin dhinaca kalena wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dawladda Soomaaliya mudane Ismaan Abukar Dubbe ayaa umada Soomaaliyeed uga taasiiday geerida fanaankii qaranka Allah u naxariistay Cabdi Cali Baacluwaan oo ku geeriyooday dalka Jarmalka fanaanka waxa uu muddo isbitaal ugu jiray xanuun la xiriira dhanka neefmareenka oo ugu dambeyn u geeriyooday dhaqaatiirta la tacaalaysay Cabdi Cali Baacluwaan waxay tilmaameen inuu haleelay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in koox burcad ah ay soo weerartay saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir kadib isku dhacay shalay ka dhacay degmadaasi. Cali Ibraahin Cabdullaahi Suxayfa ayaa faahfaahinaya warka. Afayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodisho oo maanta shir jiraad ku qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyay weerar shalay ciidamo booliska lagu dilay oo ka dhacay degmada Kaaraan Sadiiq Doodisho ayaa waxa uu sheegay in weerarkaas ay soo qaadeen koox burcad ah oo hubaysan kuwaas uu sheegay in fal amni darro ay ka sameeyeen degmada Kaaraan isagoona sheegay in ciidanka booliska ay ku daba jiraan kooxdaasi sidoo kale afayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in burcad ay dileen laba ka mid ah booliska Soomaaliya iyagoona sidoo kale dhaawac u geystay qof shacaba waxaana shaaca ka qaaday in ay cadaaladda horkeeni doonaan kooxdii shalay ka dambeysay weerarka ka dhacay degmada Kaaraan burcad ciidan u yaal ah oo hubaysan waxay soo weerareen xarunta degmada Kaaraan halkaas oo ay nawaaxiga degmada xarunta degmada Kaaraan ku dileen laba xubnood oo ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan isla markaana ku jiray shaqada qaranka loogu adeegayay iyo wiil kale dhalinyaro ah oo shacab ahaa oo goobta kaag dhawaa burcadaas waxay dil u geysteen XW police Ciise Xasan Ismaan iyo W police Aamir Cabdullaahi Xiiray oo ku jira howl maalmeedkii umada loogu adeegay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ku raad jooga burcadaas geysatay falalka amniga iyo xasiloonida guud ee nabadgelyada qaranka lidku ah waxaan ballan qaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda horkooni doono oo laga waafajin doono laga oofin doono dambiyadii ay umada ka galeen si cadaalad loo mariyo in xubno ciidanka booliska Soomaaliyeed ka tirsan oo shaqadoodii qaranka loogu adeegaya hayay burcad hubaysan oo ciidan u yaal ah ay ku dileen nawaaxiga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir shalay ay ahayd markii ciidamo ka tirsan militaryga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen ciidan booliis ah oo ku sugnaa saldhigga degmada Kaaraan waxaan halkaas ay ku dileen laba ka mid ah ciidanka booliiska iyo qof shacab ah waxaana la tilmaamay in goobta ay isaga baxsadeen ciidankii weerarka soo qaaday arrintan ayaa la xiriirta qulqulutooyin maalmahan ka taagnaa waqooyiga magaalada Muqdisho iyo isku day la sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku soo qabato 4 sargaal kuwaas oo haysta ciidan iyo hub fara badan Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay xeer dib u dhigaya wax ka beddelka dastuurka dalka sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisitaar Xaaji Cali Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay xeer madaxweyne oo dib u dhigaya ansixinta wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah maadaama la galay xilligii doorashooyinka dalka oo ay sii dhamaanayso muddada xilhaynta baarlamaanka tobnaad ayna bilaabanayso muddo xileedka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya madaxweynaha oo ay welinayaan gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin faahfaahsan ka dhageysay 23kii bishan December gudiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka
gudiga madaxa bannaan ee diboogista iyo hirgelinta dastuurka iyo wasiirka wasaaradda dastuurka taasoo ku saabsaneed arimaha diboogista dastuurka. Qoraal ka soo baxay Filla Soomaaliya ayaa lagu sheegay in iyadoo aan waxba loo dhimayn qodobka 136 ee dastuurka ku meel gaarka, madaxweynuhu uu dib u dhigay ansixinta diboogista dastuurka, waxaana baarlamaanka 11aad u gudbiyay qabyo qoraalka ay soo direen gudiga madaxa bannaan ee diboogista dastuurka. Ansixiyeenna gudiga la socodka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo ay la socoto warbixin faahfaahsan habraaca ansixinta dastuurka ku meel gaarka iyo qabyo qoraalkii saddexaad ee dastuurka ku meel gaarka si loo dhameystiro looguna ansixiyo muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad. Xeerkan uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ayaa dhaqan galay maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 24 December 2020, waxaana la baabiyay sharciga iyo xeer kasta oo ka soo horjeeda arrinkan iyadoo lagu soo daabacayo faafinta rasmiga ah. Ciidamada amaanka ayaa maanta kala ceyriyay dad digaya banaanbax loogu soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Banaanbaxyaal caraysan ayaa maanta isugu soo baxay inta u dhaxeysa isgoysyada Saydka iyo Dabka ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa waxa ay dalbanayeen inay helaan doorasho xor iyo xalaal ah, waxayna wateen boorar ay ku qornaayeen erayo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyaga oo ka dalbaday madaxweynaha inay dalka ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo bulshada Soomaaliyeed ay wada dhan yihiin. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dadkii banaanbaxa dhigay kala ceyriyay, sidoo kalena gacanta ku dhigay qaar ka mid ah banaanbaxyaasha. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo maalintii shalay ahayd ay soo saareen jadwalka doorashada guddiga lagu marusan yahay ee doorashooyinka. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa hadaladooda ka mid ahaa: halkan waxa isku soo banaan baxay waa hooyooyin Soomaaliya oo ka dhidhinaya in ay colaad dhacdo, wadanka dib u dhaco, burbur dhaco, dhig daato. Annaga maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shalay annaga u dhiibanay maanta inuu iska dhigo, in la qabto doorasho xor iyo xalaal, in la qabto. Waa hooyooyinkii Soomaaliyeed, waa haweenkii Soomaaliyeed, waa waalidiintiini. Maanta waxaan ka dhawaajinaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu iska dhiibo, inuu dhigo, oo si sharaf leh oo nidaam u dhigo. Waxaan doonaynaa doorasho cad iyo xara ayaan doonaynaa. Waa inaad wax ka qabato, waa inaad ka dhiibta, waa inaad yeesha, waa kaasa wax kugu soo banaa. Waa anagi afduubka nalagu hayo handadaada boobka iyo doorasho xor iyo xalaalna helno. Wax kale anaga uma socono, dad nabadeedanahay, shacabaanahay. Farmaajo farinta u direyna waxay tahay aruu ka shaqeeyo doorasho xor iyo xalaala. Guddiga been abuurka uu sameeyo Sigfaad Yaasiin oo aanay kala diraan ay sameeyaan gudda cadaalada. Hadday diidaan shacabku baabi'i doonay dhibaato xamar ka dhacay ayaa laga rabaa. Hawaanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, doorasho xor iyo xalaal ah ka dhacda waddanka dib u hadaad noo celisane adiga og ikhtiyaar adaa u leh. Dhowr mar ayuu banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho kaasi oo loogu soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa ay soo taraya khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka oo sheegay in madaxweynaha talada hayo uu doonayo inuu boobo doorashada, isla markaana guddiga doorashada uu ka dhigtay shaqaalaha dowladda, askarta hay-adda NISA iyo taageerayaashiisa. Lama yaqaano halka ay ku dubeyn doonto doorashada Soomaaliya maadaama uu ka taagan yahay khilaaf adag. Madaxweynayaasha galmudug iyo Puntland ayaa maanta kulan ka yeelanaya xal u helidda amni darrada gobolka mudug iyo arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Liban Cajiib Xaje ayaa warkan goordhow soo diray. Xarunta madaxtooyada ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa xilligan ka soconay shir u dhexeeya madaxweynayaasha galmudug iyo Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, kuwaas oo ka wada hadlaya arrimo quseeya labada maamul iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Shirka u dhexeeya labada madaxweyne ayaa looga hadlayaa arrimaha ay ka mid yihiin iskaashiga galmudug ee Puntland ee dhinacyada amniga, isdhexgalka bulshada iyo horumarinta magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada maamulada galmudug ee Puntland. Sidoo kale shirka ayaa labada madaxweyne waxay uga wada hadlayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka oo weli uu ka taagan yahay murunaad xoogan. Shirka labada madaxweyne ay dib u joog ay ka yihiin saxaafadda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan labada maamul, iyo madaxda maamulada gobolka mudug ee labada dhinaca. Liban Cashiif Xaajiraad uu kulmiyay Gaalkacyo. Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Liban Cajiib Xaaji.
warrada al shabaab ay ka geystaan gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa kordhay iyadoo siyaasiinta ka soo jeeda gobolkaasi ay walaac ka muujiyeen arintaas maslaxa uu karxaaji oo KNN Kenya uga soo warama ayaa soo diray warkan weerarada al-shabaab oo u muuqday toddobaadkii ugu dambeeyay inay ku soo badanayeen gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa siyaasiin ka soo jeeda deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya oo ka kooban yahay qaarkood waxa ay u soo jeediyeen dawladda dhexe in ciidamada horle ay geeso deegaano iminka aysan ku sugnayn militaryga dalka Kenya xildhibaanka laga soo doorto ismaamulka Wajeer mudane Rashid Qasim ayaa sheegay 33 qofood al-shabaab inay ku dileen sanadkan oo kaliya gudaha ismaamulka Wajeer isla markaana ciidamada militaryga Kenya ay joogaan deegaanada qaar laakiin dhaqdhaqaaq xoogan aysan sameeyeen waxaana uu ugu baaqay dawladda dhexe in ciidamada horle ay geeso deegaanada qaar ee aysan weli ciidanka fariisima ku lahayn sidoo kale Aadan Barre Ducaale oo dhawaan hadlay ayaa isaguna shaaca ka qaaday in khilaafka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya ay ka faa'iideysanayaan kooxda Al-Shabaab isla markaana ay doonayaan inay dhibaateeyaan dadka ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya deegaanadiisa kala duwan xildhibaanad Cadab Suubo oo ka soo jeeda ismaamulka Garissa ayaa iyaduna waxa ay sheegtay walaac gaar ah in ay ka muujinayaan dibaatooyinka al-shabaab ay ka geysanayaan gobolka isla markaana iyaga dadka soo doortay ay dibana u yihiin markasta kooxda al-shabaab waxay sheegtay khilaafka u dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya waxdana inaysan ugu jirin dadka dega gobolka Waqooyi Bari Kenya sida daraadeedna in nabad labada dhinac ay ku wada noolaadaan ay tahay mid kaliya ee lagu badbaadin karo nolosha dadkan ciidamada amniga Kenya ayaa waxa si xoogan ay u wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga gobolka Waqooyi Bari Kenya maslaxa Abuukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi sida ay daabacayaan warbaahinta caalamka in ka badan 100 qof ayaa la dilay kadib markii dableyn heebtooda la garaneen ay weerartay tuulo ku taala galbeedka Ethiopia waxana sidaasi sheegay gudiga xuquuqul insaanka ee dalkaasi kalkaaliye caafimaad oo ka tirsan xarun caafimaad oo maxalli ah ayaa BBC da u sheegtay in ka badan 30 qof in la dhigay xarunta oo ay ku jiraan qaar xaaladoodu ay lidato qaar kamida dhibanayaasha ayaa la toogtay halka kuwa kale tan markaas la toorayay ayaa hadalkeeda ku sii dartay kalkaalisadan oo BBC da la hadashay weerarka arbacadii ka dhacay gobolka lagu magacaabo Beenish ayaa yimid maalin ka dib booqashadii ra'iisul wasaare Abi Ahmed bayaan ay soo saareen gudiga xuquuqul insaanka Ethiopia waxay ku sheegeen in weerarkan uu ka dhacay tuulada Bekoche oo ku taala aag ay ku nool yihiin qoomiyada badan oo isku dhaaf ah in ka badan 100 qof ayaa lagu dilay weerar dab iyo toogasho isugu jiray oo ay geysteen rag hubaysan wa berigii arbacadii ayuu gudigu qoraal u soo saaray ku yiri Pieni Melsa oo afayn u hadlay dawladda gobolka ayaa weerarka ku eedeeyay waxa uu ugu yiri canaasirta nabadiidka ugu dambayntiina duuliyaha reer New Zealand ayaa lagu eedeeyay inuu sabab u ahaa gudbinta cudurka coronavirus ee ugu horeeyay ee Taiwan muddo bilooyin ah waxaana shaqada ka joojisay shirkadda Eva Air la yiraahdo ee jasiiradda Eva Air maalintii talaadada keelida xanuunkan ee duuliyahaas waxay soo afjartay 253 maalmood oo xiriira oo ay Taiwan jirtay iyadoo aan la helin kiis maxalli ah qaar ka mid ah howlihii ciidda masiixiga ayaa tan iyo markaa la hakiyay waxaana dawladdu u soo jeedisay dadka in ay guryahooda joogaan inta lagu guda jiro sanadka cusub gudahan Taiwan waxay diiwaan gelisay kaliya 777 xanuunkaasi qaaday iyo 7 dhimasho ah